bismillaah waxaan ka soo hadalnay qodobadii lagu dhisaayay ama lagu kaabayay sidaad u gaari lahayd hanka aad nolosha ka leedahay ama dreamka aad leedahay rajadaada sidaad uga rumayn lahayd wiigi hore waxaan ka hadalnay price tag aan ka hadalnay inaad diyaar u tahay inaad bixiso price tag ama qiimaha uu dreamkaagu leeyahay adoon gorgortan ka gelin wiigan waxaan ka hadlaynaa oo su'aasha ugu horeysa ka bilaabayna ay tahay ma leedahay adkaysiga ma leedahay dabar adeegi ma leedahay dadnimadii aad price tagaas ku bixin lahayd oo adkaysan lahayd su'aasha ugu horeysa oo cashirkeena uu ka bilaabanayo oo saddexda su'aalood dan cashirkaan aadi doono tanna aan qaadi doono tilaabooyinka aan kula talinayno tilaabada ugu horeysa waxa waaye ma ogsoon tahay price-ka markaad bixiso ama ma ogsoon tahay dabar adeega ama adkaysiga aad u baahan tahay obstacles-ka ama challenge-gu ay leeyihiin ee lagaa rabo dabar adeega ma garan kartaa obstacles-kaanu ay leeyihiin oo lagaa rabo dabar adeega ma garan kartaa number 2 diyaar ma u tahay adigoo ogsoon inaad dabar adeeg u baahan tahay inaad u adkaysato inaad u move garayso ama u dhaqaaqdo dhanka ay kaa jirto meesha xanuunka kaa jiro waxa lagaa raba inaad u dhaqaaqdo oo aad u dhabar adeegto meesha ay kaa jirto ma garan kartaa inaad u baahan tahay inaad u dhaqaaqdo number 3 dadku waa laba nooc ordinary and extraordinary dad caadi ah oo normal ah iyo dad aan caadi ahayn oo normal ahayn ee awoodo alla siiyay awgood ku gaara hawshooda inaad ka mid tahay dadkaas extraordinary-ga la yiraahdo hore uga soo hadalnay in aad tahay oo aad haysato extra energy extra dabar adeeg extra dadnimo extra qiimo extra time aad ku hamooto oo aad ku adkaysato inaad leedahay haddaba saddexdaas su'aalood markaad iskaga jawaabdo waxaan kaa codsanayaa cashir ka dhageyso idan markaas kadibna su'aalaha aan action ka qaadi lahayd ogow number 1 su'aasha koobaad waxa weeye mal ogsoon tahay dabar adeega obstacles-ka ka horeysa ama buurta ka horeysa ee hortaada taala ma lama rabo inaad buurta u dhaqaaqdo adigoon ogeyn ama wuxuu waxa ay yihiin number 2 diyaar ma tahay move inaad samayso ama aad close samayso ku dhawaato buurtaas aad ka hor muuqato ee dreamkaaga ama hanka aad leedahay ka celinaysa ma ogsoon tahay inaad tahay extraordinary inaad tahay oo adkaysigeeda leedahay saddexdaas su'aalood hadday tahay haddaba aan hawsha wada qabanay ina keen